Soomaaliya gorgortan kama galayso madax banaanideeda siyaasadeed arrimo dibadeedna si cad ayay u qeexday in cidii lid ku ah danaha qaranka loo aqoonsanayo dal ama dowlad xadgudub ku sameysa midnimada qaranka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xuduufadeeda caalamiga ah ku wargelisay in dalka Geni Kanagori ay xiriirkii dubnaa sideed u jartay kadib markii ay si ula kaca ugu xadgudubtay xiriirkaasi. Ambassador Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, ayaa diblomaasiinta beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho u sharaxay sababta ay Soomaaliya go'aanka noocaas ah u gaartay. San yahay waxaa keenay Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qaranimada iyada, midnimada iyada, iyo wadajirka ummadda iyadana khatar gelisay. Khaladka ay sameeyeen reer Gini ma aha oo keliya inay qaranimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah uu caqabad ku yahay inay dib u dhac ku sameyso dib heshiisiinta Soomaaliya iyo soo ururinta dadka Soomaaliya. Haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin waqti iyagu ku wada hadlaan. Soomaaliya ayaa taageero muujisay heshiisyadii laga gaaray xaaladda cakiran ee dalka Suudaan. Inaan soo dhaweynay taageersannahayna heshiiska wax ku oolka ah ee Suudaan, qaybaha Suudaan ay gaareen kolaha ciidamada kumeelgaarka ah, waxaa loo yaqaanaa Transitional Military Council, iyo xoogaga isbeddelka iyo xorriyadda ama waxaa la yidhaahdaa quwata at-taghyir wal-xoriya Suudaan. Heshiiskay gaareen oo aada loogu baahnaa ayaanu taageeray. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa danjiryaasha beesha caalamka uga warbixiyay socdaalka ra-iisul wasaaraha dalka uu ku joogo deegaanada Galmudug ee lagu dhisayo dowlad goboleed awood u leh fulinta xilkiisa siyaasadeed. Sidaasuu ra-iisul wasaaruhu isaga gooshay oo gees kasta u tegay degmooyinka gobolkaas. Wuxuu isu keenay ra-iisul wasaaruhu garabyadii iskhilaafsanaa oo wuxuu la kulmay madaxweyne Xaaf iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna wal Jamaaca oo kulligood heshiis iyo isfaham dhexdhigay. Wasaaruhu wuxuu kaloo suurto geliyey, waa warkan u sheegay qoladii diblomaasiyiinta la kulmay, wuxuu suurto geliyey in wixii hub ah gobolka Yiile lagu wareejiyo dowladda Soomaaliyeed. Ahlu Sunna wal Jamaacana ay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliyeed, taasoo sii xoojin doonta amniga, midnimada, xoojinta dowladnimada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa u muuqatay inay ka curatay dowlad fahansan siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana muujinaysa inay dib u dhismeen hay-adaha qaranka ee ilaalin kara midnimada, madax bannaanida iyo iskaashiga gobolka ee qaaradda Afrika iyo tan dunida inteeda kale. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.